مسؤولين حزب المعارضة ودني قبل كتغير وشير ترايد كوكبتي حرمت الحياة حزب كل مقالة برعة حرمت قبل كتغير أيام الحناء الصومالي أحمد محمد محمود سيلاي كوتاغيري ديغريتادي كوم نعين لودك سودان تدا قرنكا ololaha doorashada iyo in warbaahinta qaranka ee dawladdu si isku mid ah ugu adeegto saddex xisbi qaran ugu horeynta waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadanka ee gobolka Togdheer Maxamed Xasan Saleeman Doob gudoomiyaha kampeenka ee xisbiga wadanka ee gobolka Togdheer Ibrahim Yusuf Jirde gudoomiyaha garabka dhalinyarada Cabdi Samad Axmed Haaji Diiriye iyo xogayaha qorsheynta ee xisbiga mucaaradka wadani Muuse Rabe waxaana hadaladoodi kamid ahaa inaan u mahadcelinno markii hore madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wareegtada uu soo saaray seerunti madaxweynaha waan uga mahadcelinaynaa hadaan xisbiga wadani gaar ahaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer waxaan leenahay madaxweynuhu mas-uuliyadiisa uu gutay dadkiina wuxuu muujiyay inuu dhex u yahay seerunti ama wirtisa annagu xisbi ahaan waan soo dhaweynaynaa waan ku shaqeynaynaa warbaahinta qaranka iyo haday tahay mas-uuliyiinta ciidamada iyo haday tahay commissionka qaranka intuba inay fuliyaan dabagalna ku sameeyaan digreetada madaxweynaha waayo waxaan ognahay nimanka aadaystayaasha ee ku ololeeya gaadiidka dowladda rasaabada gobollada gudoomiyeyaasha degmooyinka wasiirada dhammaantood inaanay ka waantoobayn laakiin waxaan leenahay ka waantooba madaxweynaha markiisa qaata xisbiyaduna si fiican u hufan ayay u tartami doonaan waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id wareegtooyinkii saddexda ahaa uu soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ee asalkoodu ahaa waqtiga doorashada waxaanu aad iyo aad sidmug iyo miisaan la u soo dhaweynaynaa wareegtooyinka iska daba yimiyey oo soo saaray xalay tawada madaxweynaha Soomaaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa annagu haddaan xisbi ahaan nahay digreetooyinka uu soo saaray madaxweynuhu waa fulinaynaa waana kula shaqeynaynaa cid kasta oo doorashada ka shaqeysa waa kula shaqeynaynaa qaliyaha jeeni qaaran xisbiyada ee jeeni mas-uuliyadda dowladana waxaanu rajaynaynaa inay iyaguna ku shaqeeyaan goorayn waxaanu mahadnaq iyo hambalyo u dareynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo tallaabo geesinimo leh ka qaaday xisbi ahaan waxaanu leenahay madaxda dowladda ummadda dhexda u ah ka xishooda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo tixgeliya go'aannada uu soo saaray ee dalka iyo dadka lagu badbaadinayo halkan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Siilaayo digreetadaas oo xilligii loo baahnaa ee soo baxday digreetada mamnuucaysa in hantida qaranka haddii la ay ka dhigayo xisbi gaar ah loogu ololeeyo aad iyo aad baa loogu baahnaa sidii qaranka shaqaalihii dowladda warbaahinta qaranka saddexdaba xisbiga kulmiye si toos ah oo baleer ah ula soo galay saaxadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo digreetooyinka uu soo saaray xilkiisii uu gudanayay muujinaysaa aadna waan ugu mahadnaqaynaa ka xisbi wadani ahaan aan u hoggaansanahay aan fulino Cabdirsaal Koronto telefishinka caalamiga ee SAB magaalada Burco.